dakada magaalada muqdisho ayuu ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen wasiirka dakadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada muqdisho wasiir ku xigeenka wasaaradda dakadaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hoggaanka sare ee maareeyaha dakada kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha la xiriira gaadiidka xamuulka oo mashquul xoogan ku hayo isticmaalka wadooyinka caasimadda mas'uuliyiintan kulanka u dhaxeeyay ayaa dhowr saac ka dooday in gaadiidka xamuulka uusan maalintii ka howlgali karin wadooyinka magaalada Muqdisho isla markaana ay shaqeyn karaan oo kaliya habeenkii si ay u fududaato isticmaalka gaadiidka iyo bulshada gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho mudane ee jiriiriso ayaa wasaaradda dakadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uga mahadceliyay sida ay uga go'an tahay in xal waara laga gaaro mashquulka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa kulankaasi kadib warbaahinta qaranka la hadlay waxaan go'aansanay wax hore loo gaamiyay dagaad inay shaqeyso habeen iyo maalin waxaan u soo noqonay maanta inaan arintaa xoojino si saxmada magaalada uga yaraato in dakadaan ay furnaato habeenkii oo dhan ay furnaato laga shaqeeyo annaguna aanu diyaarino in allaale ciidamadii sugilaha amniga ama ha noqoto dakada dhexdeeda ha noqoto ama dakada banaankeeda ha noqoto ilaa goobaha ganacsiga loo tagaa asalaamu calaykum waraxmatullah gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan ijiriyiriiso waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay sidii xal waara loogu heli lahaa mashquulka ka jira magaalada muqdisho wadooyinkeeda ujeeddadana waxay ahayd in la dardar geliyo howlaha dekedda oo muhiim u ah caasimadda muhiim u ah dhaqaalaha dalka runtiina aan isla garanay in si allaale sidii lagu dedejin lahaa in habeen iyo maalin shaqeyso ganacsatadana muxuu ahaa dan u ah shacabka soomaaliyeed dan u ah dekeddii dan u ah adduunka dekedooda 24 saac shaqeeyaan habeenkii ayaa kontaneerada iyo lala baxaa marka magaalada muqdisho amnigeeda iyo nabadeenteeda iyo horumarkeedana wuxuu ku jiro dekadaanu 24 saac noo shaqeyso waxaana aada uga mahadcelinaynaa dhammaan intii aan kulanka wada yeelanay iyo siday u fahmeen ahmiyadda ay leedahay wixii caqabado jirana aan isla garanay in sida ugu dhaqsiyaha badan caqabadahaasna xal waara looga helo Nuur Saciid Taliil SNTV magaalada Muqdisho